بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحابه الطاهرات وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. قصدي وسورة يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحابه الطاهرات وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. قصدي وسورة يوسف بينك بلاوين قصدي نبي يوسف آية كوبية سقاشم waxay qisadii noogu joogtay iyadoo nabi yuusuf uu isu sheegay walaalihii
isla markaana uu qirtay uu cadeeyay isagoo aan waxba ku tiiqtiiqsanaynin fadliga ilaahay uu siiyey fi lfarj wacifatun fi llisaani wacifatun fi lqalb, waxa uu noqday nebigaas mid cawradiisu dhowrsoontoosina ka dhowrsoon, mid carabkiisuna dhowrsoon yahay, mid calooshiisa iyo qalbigiisuna uu ka dhowrsoon yahay walaalihii, sidaasoo kale cafisna uu raaciyey. Marka cafiskiiyo cifadu waa laba arrimood oo aad iyo aada u qiimo badan. Qofku inuu dadkana ka dulqaato, dembigana uu iska ilaaliyo, af iyo ib iyo uurba. Laa tathriiba calaykum alyawm. Culamaau taariikh qaarkood waxa ay xusaan inuu nebi maxamed tolkii maqaaladaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maka way ka eryeen nebi maxamed sidaynu ogsoonahay gaaladu. Isagii iyo abuubakar waxay ka qaxeen iyagoo dhukusaya goor habeennimo ah, laakiin nebigu 8 sano markuu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo calanka taagaya ayuu soo galay, 8 kuna askari wata, waxalla wixii kacbada hareeraheeda ku obarshaynaya ama ku warwareegaya daalimiinta ahaa ayuu soo ururiyuu gacanta ku dhigay. Dabcan mar haddii gaalna gacanta lagu dhigo dagaal iyadoo lagu jiro waa addoon, dee maxay idinla tahay buu yidhi marka maanta. Ilaa sidaa igu erideen ee diin ilaahay iyo dad wanaagsan oo saalixiina saa uga takhalusteen waa garanaysaane maxaa iga filaysa. Wallaahi waxaanu kaa filaynaa bay dhahay inaa wanaagsan, arrin kale nooma yaalle. Macnaheedu waxa weeya annagu waxba lamaanaan harine, adun baanu hoostaada taaganoo cafiskaa sugayna. Erayadu yidhi bay ka mid ahayd idhabu faantum dulaqaa, waan idin xoreeya ka dhaqaajiya. Taariikhda qaarkeed waxay ku daleysaa inuu ereygan yuusuf isticmaalay, laa tathriiba calaykum alyawma yakfiru llahu lakum. Waxba idin canaanin maaya maante, safxad iyo xaashi cusub baa la bilaabayaa, allah idiin dhaaf. Saasaa maaragtay yahan qiimaha iyo wanaagu uu ku jiraa dadkuna ay ku wada socon karaan, oo qofku isaga oo xaq u leh wixii lagu sameeyo wax la eg inuu goosto ama qaato, oo uu xaqtaa u leeyaho ay cadaaladii tahay, ayaa haddana waxa ka sii horeeya oo ka wanaagsan ixsaanka iyo samafalka. ilaahay baa waxa uu isdaba dhigay labada arrimoodba, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. cadaaladdana ilaahay dadka wuu faray, qofku inuu wixiisa qaato, ixsaankana waa lagu faray, ixsaankaasana sii qiimo badan. dadkuna haddii qof waliba wixiisa uu doono waa laga yaabaa in walaaltinimada iyo saamaxaadda iyo subaggii iyo dabacsanaanti ay meesha ka baxaan. sidaasi baa markaa waliba uu u duceeyo, waxa uu yidhaahaan ilaahay idin dhaaf, kii naxariis badan weeye, dembi dhaaf iyo naxariis baabuu ilaahay u weydiiyeyba. marka dad la doonayo in la daweeyo laysku soo ururiyana, waxa had iyo jeer ay ku habboon tahay in saamaxaadda loo badiyo saamaxaad. ilaahay baa wuxuu uhi wasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu shux. sulxa ayaa khayr badan, oo wuxuu ka khayr badan yahay wixii cadliga qofku ku qaadanaya inuu wax ka tanaasulaabaa khayr badan, waayo nafta bani aadamka waxaa lagu soo xaadiriyey oo ku urursan oo ku badan bakhaylnimada. uxdirat alanfus ashux. saa daraaddeed aayaddu marka ay khayriyada sheegaysa inuu khayr badan yahay sulux, wuxuu ka khayr badan yahay cadaaladdii, oo cadaaladdu ah qofku wixiisii inuu qaato. sulxuna waxa weeye wixiisii bar inuu ka tago, waaya waa ka soo gudubnay arrinkii. markaa waa la isla garta inay isku dhan ka soo jeedaan dowrkii uu matalaya ahaa dowrulcasiis inuu yahay. soo dhaaf maanto nin walaalkooda oo meeshanna ka madax ayuu noqday. waxaa markaa la isu diyaariyay in la galo daaweyntii boogihii dadka soo kala dhexmaray in dib loo dhayo siyaabo kala duwan, odaygiina laga soo bilaabo. kolkii intan dhexdooda cafiskii u dhammaaday, odaygii in laga soo bilaabo nabiyullaahi yacquub calayhi salaam. nebi yuusuf wuxuu yihi isagoo walaalihii la hadlaya, idhabuu biqamiisii haada, qamiiskaygan qaada. fa alquuhu, waxa aa ku tuurtaan calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa sidaa uga tuura. ya'ti basiiraa, wuxuu iman doonaa isagoo wax arkaya. wa'tuunii iimaada ama ii keena biahlikum,
yimaada biahlikum maca ahlikum idinkoo reerihiinni wata ajmaciina idinka oo wada dhan. Walamaa fasalat alciiru kolkuu safarkii dhaqaajiyey qaala abuuhum aabbahood nebi yacquub wuxuu yidhi isagoo shaam joogabaa wuxuu yidhi innii la aajidu anigu waxaan helayaa riixa yuusuf nebi yuusuf urtiisii lowlaa an tufanniduun haddii aydaan asaasaqiga soo qaadaynin qof asaasaqayna la sadaqtumuunii waydin i rumaysan lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii yaryaraa ee meesha joogay tallaahi ilaahay baanu ku dhaarannaya innaka adigu la fii dalaalika alqadiim baadidaadii hore unbaad weli sii wadaa hallowgii horeyee yuusuf sheegsheegii unbaad sii wadaaba. Waa daaweyn iyo dhaymo ilaahay uu faray nebi yuusuf inuu ku daaweeyey aabbihii. Ambiyaduna sidoodaba waxay iska leeyihiin mucjizaad layaab badan oo khawaariqul caadaada oo caadada macnaha ku adag oo wax caadi ahayn. Mucjisaadkaasi siyaabo kala duwan ayaa ambiyada loo siiyey, laakiin midka iskaga mid yihiin waxa weeye inay awooddii ilaahay oo rasuulka ilaahay ugu deeqaynayta. Wuxuu yidhi qaada ilma yacquuba walaalahay u qaada qamiiskan, qamiiska kan dheere toobka ana waa la yidhaahdaa, shaarkana waa la yidhaahdaa, shaygii uu gashanaa weeye. Qamiiskaa qaada oo waxa u geysaan yacquub, weliba halkaa kaga bilaabaysaan waa in isagoo sidaa u duuduubana wadaan un wejiga kaga dhufataan. Waxaa ka faa'iida ah isagoo indha qaba ayuu iman doonaa, indhaha ayaa u bixi doona intii uu indha beelay kadib. Ilaan indhuhu inay cataadeen horaynu usoo aragnay wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, il cataatay oo dee madowgii ka baay waa il burrtay weeye. Taas uu sheegay waa mucjiso uun, macnaha in marka qamiiskaa lagu taabto indhuha ay u bixi doonaan dee weli lama gaadhinba, weli lama tijaabininba, laakiin ilaahay baa usii sheegay subxaana wa tacaala. Mucjisadaasoo kaluu lahaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam nabiyuna muxamed ibnu cabdillaah asaadiq almastuuq. Maalmaalmaha ka mid aba isaga oo meeshii khaybar la odhan jiray la weeraro la weeraro dagaalkii adkaaday baa waxa uu yidhi war calime wuxuu yidhi waxaan u dhiibayaa calanka nin ilaahay iyo rasuulkuba ay jecel yihiin, isaguna ilaahay iyo rasuulkaba jecel, meeshana xoreeya. Waa arrin weyn, meesha la mari waayo ina ilaahay ku xoreeya sababtiisa. Nin waliba wuu jeclaaday madaxtinimada maalintaa, laakiin wuxuu yidhi markii dambe calimee waxaa la yidhi calay indhuhu ka bukaayo wuu bakooraysan yahay, dirganba maayo, macal bakooradiisa uu yeedhay buu iska bakooraysnaaday. Haddii loo yeedhayna nebigu indhaha ayuu kaga tufay candhuuftiisii shariifka ahayd ee barakaysnayd. Cali markaasuu kala qaaday, markuu daroobiska ugu dhibciyey cajaa'ib kale ayuu indhaha si wanaagsan u kala qaaday, iyada oo aad moodda inaanu saxarna kaga dhicinba. Waa kii farxee lahaa nimankan miyaan ku wadaa un ilaa intay nooceennoo kale noqonayaa, maya horta wad buuro xagga hanuunka ka bilow, laa in yahdi allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam, xadiidkay ku jirta wey. Almuhim, mucjisooyinka nebigu dee way badnaayna taasaa ka mid ahay. Nebi yuusufna waa tiyo kale un, tiyo kale un weeye. Sidaasibaa markaa reerkii soo rara buu yidhi, markaa odaygii iyo islaantii iyo kuwa idinku sii dhasheen ilaa muddo dheer oo dhowr iyo labaatan sano ah, soddomeeya sanay ku dhowaatay muddadii, marka waa in dadkani tarmeen, lama yacquubay tarmeen. Markaa reerkana bal soo rara buu yidhi, meeshan lagu abaaraystay iyo baadiyahan iyo dhulkan qarfada iyo saxaraaga ka keena oo waxaa keentaan Masar. Waayahay waad fiican tahay, sidii baa lagu kala ambabaxay, qamiiskiina qaade, markay Masar ka dhaqaaqeen Shaamna kusii socdaan, ase aanay dee Masarba ka soo bilaabeen un socodka, ayaa mucjiso kale ilaahay siiyey nebi yacquub halkaasii joogaan. Wuxuu la hadlay kuwii meesha la joogay ee awowga u ahaa, ilaa kuwii kale wada maqan yihiin, Yuusuf iyo kii ka yaraa iyo kii ka weynaa horey usii joogeen, sagaalkii kalena waa kuwii iyaguna dee awrta ka haystee raashin doone ka daba tegey. Marka dadkan uu la hadlayaa waa noocii yaryaraa ee kuwani ay sii dhaleen. Kuwii baa waxa uu yidhi walamaa fasalat alciir qaala abuuhum innii la ajidu riixa yuusuf
yuusuf urtiisiiba hayaa. yuusufku wuxuu ahaa mid ceel lagu riday, waa mid lagu sheegay inuu bahal cunay, warkiisa dib loo maqal. yaryarkani waaba laga yaabaaba inay dhasheenba, dee dabadiibaabay dhasheen. yuusuf baa qisadiisa mar unay maqleen. markaa yuusuf baan urtiisii dareemaya, haddii aydaan asaasiqi ku xukminayna waa ay rumaysan lahaydeen. lowlaa an tufaniduun, fanadku waxa weeyaan marka uu qofku dee gaboobe ee asaasiqe isku daato. marka haddaydaan iga soo qaadaynin in hadalkiisu uu dee kharaab yahay oo asaasiqa, oo aydaan lahayn odaygu u asaasiqay, wallaahi way rumaysan lahaydeen. marka iyaduna waa arrin kaloo mucjiso unu ah nebiga ah, waa horumar ilaahay u siiyey oo ilaa maanta oo adduunyadu ay ku faanayso horumar kala noocnooca inay gaadhay aan weli la gaadhin. macnaha il dheer waynu aragnaa, dheg oo meel dheer wax laga arkayo, oo adduunyada dee satellite-ku meesha u hayo kasoo gudbinaya muuqaalka, oo tv-yada laga eegayo, dheg dheerna waynu aragnaa, oo dee telefoonka meel shisha laga dhagaysanayo, laakiin weli san dheer lama hayo. weli halkaa lama gaadhin baan filayaa. san dheer oo meel shisha isaguna wax ka urinaya lama hayo. sidaasida markaa ay awliyada ilaahay haddii ay yihiin ambiye iyo hadday yihiin saalixiinba waxay leeyihiin mucjisaad iyo karaamaat. marka tani waa mucjisaad maadaama uu yahay rasuul ilaahay. waxaa la mid ahaa mucjisadii nebi ismaaciil ilaahay uu siiyey. nebi ismaaciil, sida xadiidka saxiixul bukhaari ku sugan uu tilmaamayo, nebi ismaaciil, nebi ibraahim wuxuu dhigay kacbada agteeda isagoo yar oo xoolka ku jira, wuu ka tegay oo waqtigu u soo noqday wuxuu noqday isagoo xaas leh oo ugaar tegay. xaaskiisii buu nebi ibraahim la hadlay. almuhim qisadu way dheerayde, fariinbuu xaaskii u faray oo wuu iska tegey. ismaaciil aragba markaa hore, ismaaciil markii uu ugaarsigii iyo hawshii uu soo fulinayay arsaaqadii uu doonay kolkuu ka soo noqday, gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi ka'annamaa wajada shay'an, isagoo wax uriyay oo kale, ayuu yidhi maanta miyaa cidi kuu timid, haayo oday wanaagsan oo haybad loo qurux badan caynkaasi caynka way ga sheekaysa. almuhim waxaynu uga jeednaa wuu dareemay isaguna nebi ibraahim oo aabihii inuu halkan yimid buu uriyey. waayo horumarkaasaa marka ay leeyihiin oo awooda ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan. innii laa ajidu riixa yuusuf lowlaa an tufaniduun, yaryarkii maxay yidhaahaan kolkaa kelmadda adagoo aan waalidka u qalmin ayay arkeen oo ka dhawaajiyeen awrka horena, awrka dambena ka hore socodkiisuu leeyahay. aabbayaashood baa laga yaabaa da inay ararkeen iyagoo aabahood si ugu adago, iyana kelmad adag bay ka dhawaajiyeen. qaaluu tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii horun baad weli wadaa, horaad u ambatay oo yuusuf hadal hayn jirta, weli kiiun baad ku celcelinaysa. marka waalidku waxa uu mudan yahay ixtiraam. ixtiraamkana halka ugu horeysa waa kalaamka iyo hadalka, oo afku hadduu xumaado gacan iyo urba way xumaadaan. sidaa daraaddeed ayaa ilaahay wuhi walaa taqul lahumaa ufin, walaa taqul lahumaa ufin, uf ha ku odhan. macnaha uf waxay ka turjumaysaa un in aad karaahiyaysanaysa, kelmad kasta oo ka naxaa ku odhan oo karaaha, macnaha waalidku diido. waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, u ducee oo ilaahay say ii barbaarinayeen. naxariis bay barbaarintaasi ka turjumaysee, ilaahay u naxariisa saa u ducee. waaye shaam waa laga soo ambabaxay, masar waa laga yimi. waxay yimaadeen yacquub bay u yimaadeen iyagiio badan oo yuusuf mooyaane tobankoodii kaleba maraya, ama yarkii ha soo raaca ama ha kaba hadhe, maanta dee la iskarayo, hadduu doono waanu soo raaci karaa, hadduu doono waanu ka hadhi karaa. laakiin aayaddu waxay tilmaantay inay soo wada ambabaxeen, manaa sida ka muuqanaysa inuu hadhay halkan lama sheegin. falamaa an jaaa, markii uu yimi albashiiru, kii u bushaaraynaya yacquub, alqaahu qamiiskii wuxuu ku tuuray, calaa wajhihi yacquub wejigiisa, fartadda basiiran, wuxuu isu rogay inuu indhaqabo. qaala markaa yacquub baa yidhi alama qul lakum, war miyaanan idinku odhanin namadanow, innii aclamu min allah, anigu ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn, warkii ma haysaan maanta. qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana istakfir lanaa, aabbahayow ilaahay dembi dhaaf noo weydii, dunuubana inuu naga dhaafo noo weydii, innaa kunnaa khaati'iin, waxaanu ahayn kuwa gefsan. qaala markaa waxa uu yidhi sawfa astakfiru lakum rabbii, hadhow baan ilaahayga dembi dhaaf idiin weydiin doonaa,
innahu ilaahay huwa alghafuuru arrahiim, kii dembiga dhaafa weeye ee naxariista badan. Markaa kama quusanayne, hadhow baan ilaahay naxariis idin weydiin doonaa. Way gaadheenoo mid gaar ah ayaa magacan la baxay Bashiira, kii bushaaraynayada qamiiskii qaado odayga wejigiisiiba ku lufta, kolkaasuu dabeedna sidii Yuusuf uu filayay ee ilaahay ogeysiiyey indhihiisii u soo noqdeen. Isaguna waxa uu xusuusiyey kelmaddii uu hore u yidhi arrinamadii wada baadi doona, inuu ilaahay dhammaantoodii wada keeno saddexdiiba ayaan rajaynayaa. Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay waxaydaan ogeyn. Garawshiyihii Yuusuf ay kula dhaqmeen oo kale, ayaa aabbahood Yacquubna kula dhaqmeen oo waxay yidhaahdeen, aabba ilaahay dembi dhaafna weydii waa gafnee. Isaguna waa ka aqbalay, waa ururiyey boogtii buu isna dhayayaa, cafis buu isna dhankiisa ka fidiyey, waa u dulqaatay. Saa daraaddeed buu isugu hadlaba, hadhow baan ilaahay dembi dhaaf weydiinay. Marka halkaa waxaa laga faa'iidayey Bashiirkaas waa kii culimada tafsiir qaarkood baa waxay tilmaameen, inkastoo naska ku sugnayn, rubama waxaa laga yaabaa ninkaa yidhi anaa u bushaaraynaya odayga inuu ahaa kii ka naxiyey, kii markii hore qamiiskii oo dhiig la u geeyey ehaanka ku dhuftay odayga, inuu yidhi maantana waryaarahen arrintii ku safeeye bal ii dhiida ilaa way dhacdaa. Taasoo kale oo ninka gacan dhib badan geystay gacan wanaagsan inuu geysto, ninkii la odhan jiray Waxsh ee dilay Xamza nebi Maxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ee weliba sabab noqday in beerkiisii la taabto oo la culo wax la yeelayo, waxa uu war si kale kaga bogsan maayo arrintaa xuna aan gacanta la galayo shaabadaa xuna igu taale igu daaya ninkaa gaalka ah ee Musaylimatul Kadaab la yidhaah, ninkii nebinimada sheegtay ee carabtii bariga la go'ay islaamku khadiyaan ka joogsaday, ee tobanaanka kun ku dhinteena muslimiinta ah, ninkiibuu ku quustay markii dambe. Markaasuu dhi baltaana taa horta ha loo dhigay buri tilka bitilka. Marka waa iska suuragal bay leen Bashiirkaas magaciisa si gaara ilaahay u xusay, inaad qof ka farxisaana dee waxay leedahay qiimaheeda gaarka ah. Qof inaad ka naxisaana muslima dhibkeeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ayaynu suuratu Tawba ku soo maraynay. Kacb ibnu Malik asxaabigii la odhan jiray radiyallaahu canhu waardaa, markii ilaahay uu ka toobad aqbalay qur'aanku uu soo degay, asxaabtu waxay u tartameen inay u kala bushaareeyaan oo keebaa ugu dheeraynaya xagga bushaarada. Marka waa kii nin faras eriyey ee yidhi aan ka gaadhsiiyo Kacab kulaylka haystay baan ogaayey in warankii ku taagnaa si dhaqsaa uga go, anaa ugu hor bushaaraynaya. Mid kale arkay inaanu faraskaa gaadhayninoo udu min alaadaam, tuur dheer buu furayo halkan ahoo. Markaasuu nin cod weyn buu ahaayo Kacabow, ilaahay uu kaa toobad aqbalo, qur'aan baa soo degay ku bushaarayso. Dabeedna codkiibaa faraskii ka dheereeyey, alaabtii uu bixinayey ee markaa bushaarada uu kaga abaalmarinayay waxaa helay ninkii codka dheeraaday ee maaragtay u hor maqlay codkiisa. Saa daraaddeed baa bushaaradu waxa ay iska leedahay qiimaheeda ayay iska leedahay. Qofka muslimka bushaaradiisu farxaddaasay leedahay, naxdintiisuna musiibadeeday leedahay. Waayahay fartada Bashiira, ilaahay baa indhaha u soo celiyey subxaana wa tacaala. Nusuustu in fara badan bay tilmaamaysaa qof indha beelay ama dhaga beelay ama af beelay in nebi ka mid a ambiyada ilaahay mucjiso la siiyey daraaddeed loogu soo celiyey. Yubri'u lakmaha walabras, waa nebi ciisuha, waxa ilaahay uu sababtiisa ku bogsiinayay midan dhala iyo mid dhagala iyo mid afla intaba. Sidoo kale dee qof naftu ka baxdayna waa lagu soo celiyaa, ilaahay baa ku soo celiya mucjiso iyadoo u ah ambiyada iyo rususha ilaahay. Fartada Bashiira waxaynu halkaa ka arkaynaa oo kale aynu ka faa'iidaysanayna, qofku ciddii aqoon leh ama ka weyn inuu ku ixtiraamo aqoontiisa iyo daadiisa oo aanu deedifaynin wax uu la dheeryahay. Waayo kelmaddii ay dhegaysan waayeen ee ahayd innii aclamu maa laa taclamuun waa taa maanta soo baxday, uu isaguna u sheegaya alam aqul lakum innii aclamu min allahi maa laa taclamuun, war ilaahay xaggiisa waxaydaan ogeyn baan ka ogahay. Asxaabtu taa iyagoo aaminsan markuu nebi Maxamed yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama, waxay odhan jireen allahu wa rasuuluhu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Ya Mucaad, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah,
war mucaad oo ma garanaysa xaqa ilaahay uu ku leeyahay addoomaha buu nabigu su-aalay asxaabiga iyo xaqa addoomuhu ilaahay ku leeyahay kolkaasuu yidhi ilaahay rasuulkiisa garanay marka aadaabta asxaabta ayahay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha lagu tawasulayo ee ama tawasulka mashruuca ee shareecaddu ay ogoshahay waxaa ka mid a ducaa usaalixiin dadka waa wanaagsan ducadooda in ilaahay loogu dhawaado oo qof saalixa oo wanaagsan aad tidhaahdo ilaahay ii bari oo ii duce istaqfir lahum aw laa tastaqfir lahum in tastaqfir lahum sabciina maratan falan yakfir allahu lahum ama ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiini munaafiqiinta tawasulkaa ducadaada ay ku tawasuleen la aqbali maayo kol hadduu munaafiq yahay nebi maxamed laakiin qofka muminka hadduu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay istikfaar u weydiiyo waa loo aqbalay sidaasoo kale isaguna asxaabigii la odhanaya cumar bn khataab oo sii tegaya cumrada ayaa wuxuu lahaa walaalkayow ha naga ilaawin ducadaada ducadaada ha naga ilaawine ilaahay noo soo bari ilaahay baa nagu dhowaanaynaa ducadaade sidoo kale markii nebi maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam cumar binu khataab sanadee abaare ay dhacdo cumarna ummadda madax buu ahaa abaar adag baa dhacday kolkaasaa istisqaa baa la doonayay ilaahay in la weydiisto roob nebi maxamed adeerkii oo cabaas ibnu cabdilmudalib la odhan jiray cumar baa u yeedhay wuxuu yidhi cabaasow berigii hore ilaahay baa roobka waxa noo weydiin jiray nebi maxamed oo waa geeriyoodo iminka waa maqan yahay dee adiga adeerkii ahe dee ducee oo maaragtay ilaahay roob inoo weydii markaa qofku kol hadduu nool yahay aanu dhiman saalixna uu yahay ilaahay noo bari waa la odhan karaa markaas waa yacquub inamadiisii baa la hadlayoo waxay leeyin sidaa sharciga ay ugu banaanayd unbay sharcigeennana ugu banaantay sawfa astakfiru lakum istakfir lanaa dunuubana ilaahaynu dembigeega naga dhaafa noo weydii qur-aankuna wuxuu ka warramay malaa'igtu inay ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan dadka muminiinta ah ilaahay bay dembi dhaaf weydiinayaan ay leen ilaahay oo muminiinta ka dhaaf dembiga waa waxaa taa la mid a camalkaaga saalixa ah camalada aada hubtay inay hagaagsanyihin ilaahay baa huba laakiin macnaha adigu rajadaadu ay aada ugu weyntay ee aada qabatay ilaahay oo camalkaa barakadiisa iyo shaygaa fiican aan qabtay barakadiisa iyo fadligiisa waxigu si wakhtigan goor muu ahaa uu yidhi mee waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa qofku marka uu toobad keenayo shuruudaha toobadda marar badan baynu soo xusneen waxaa ka mid ah inuu dembiga qirto abuu'u laka bidambi ilaahay waxaan kuu qiranayaa buu nabi maxamed yidhi dembigayga isagoo ummadda tarbiyeynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam innaa kunnaa khaati'iin markay yuusuf la hadlayeenna saasay leh markay yacquub la hadlayaanna saasay leh marka qofku inuu garawshiiyo bixiyu garaabo ilaahayna waa kaaga dhaafayaa wixii aad ka gashay ummadduna way kaaga dhaafaysa hadduu laakiin qofku soo ligan yahay uu soo taagan yahay uu xumaantii ku adag yahay oonu tanaasulinba maxaa laga dhaafiba waa goormo wakhtigan uu yidhi ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa tolow miyuu xanaaqay tolow miyuu kala bakhaylay maya waxaa laga yaabaa wakhtiyada fadliga badan inuu la sugayay inamadiisa inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo sida uu cabdillaahi ibn mascuud mufasirkaa weyne waxa uu leeyahay wakhtigan yacquub inamadiisa uu yidhi bal isuga hadhow baan ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaaye waxa uu ahaa waqti saxar habeenkii saddex meelood oo meel labada wixii ka dambeeya ilaa waaga thuluthkaa athuluthu layli alakhiir oo ducada la aqbalo sida axaadiidta saxiixa ku sugan iyo qur-aankaba wakhtigaas ahayd goortuu la sugay innahu huwa alghafuuru raxiim waxaa marka arrintii ay ku gabagabowday in la ysku afgartay in la guuro oo laga guuro dhulkan baadiyaha iyo shaam masar iyo loo guuro meeshii uu madaxda ka ahaa nebi yuusuf calayhi salaam yuusuf bay u guureen haddaba falamaa dakhaluu calaa yuusuf kolkay reer yacquub yuusuf u galeen aawaa ilayhi abaway waxa uu soo dhoweeyey labadiisii aabbo aabbihii iyo hooyadii halkan iisoo fadhiista bu wa qaala waxa uu yidhi udkhuluu misr magaaladan masar soo gala in shaa allah aaminiin idinkoo maanta xasiloona khoof ilaahay idinka dulqaaday wa rafaca abawayhi cala alcarsh labadiisii aabba sariirtuu soo saaray sariirtii boqorku ku fadhiyey
وخروا له سجدا وحي أدعين إن يوسف جودان وحوذي أردهم ويوذس جودان يوسف. وقال مركا يوسف باوحر يا أبتي أبها يو هذا كني فعل كنمك تأويل رؤياي منام كيجي عبر كيسي واك من قبل هري منام كي أنو أركي وكا مكي سكوها قاقي قد جعلها ربي إلهي يوحو كردك حقا سكو حقا بينو إنها صار. وقد أحسن بي إلهي ويواناك سمياب إذ أخرجني من السجن مركو آنيك حبسي قيقا سو صاري وجاء بكم من البدو إذن كان باديه وإذن كان يميجي من بعد أن نزغ الشيطان إنتو الشيطان كفس هذه كذب بيني وبين إخوتي أنيك يوال على هاي إنتو لحظة يضا الشيطان كأذيكي كذب كلا دقنو كلا نصم إن ربي لطيف إلهي قوان حريص بديه لما يشاء أي لما يشاء عدو ضاره إنه هو العليم الحكيم إلهي سيغا علمي إيا حكمة لا بدا ويسكاله وكا علمي سيغا حكمة دي سيبا أي نوع أي سبحانه ساسارن كي وكوكا بقوابا دو مصر أي سوق عليه يجي صاق ورايو تدي يري يري تدوا وين بصا كنت كسر رقاي تدي سكومة شراء أبيه يهو يدي أيو سكارة وصورة وين كل كي أي تبان كودو يمد كوبي تبان كودو يمد دم بس شدو ولا لكي وصورة وين لأن هو قال يهان تين بدن بيوده شو جانا كنا قل قنا ينا سكومة عصبة لكن هذا يجي إسلام تيو ده احترام لرا ده نكون بدن بدن رفاضة استقدر أتي رفاضة أن والد كينا أيو صوروا وقالت يسوع ويدخلوا مصر إن شاء الله آمنين مصر صاقلة يدينك آمنة لبدي سأبو صوروا أنت يسوع هيدن الصرير تصاري وفوشين إسق لبدي والد يطبعن كي كوبي يطبعن كوديبة ويسجودين وكامرام كتفسير كيستيول ما هتقى إلى هيبو بالعربي مرك إلى هيبا ما هت يدينك أنا يدي صوروا ريا أنا يجا صار صاري حبسجي شيطان كي نجد حصاري نعمة دي سنة نوكل نسيي نحري سلله واقع هلك صار إنك وقصة أفشرم هلك وحين وكفى دي سنة إن هلك ولي احترام كي والدك والدك احترام كيس إنه ما رتين ما شيء له أيان هلك كأرك هنا وفبقف كون أكسني بوالد كيس وقى احترام بدنيا حيا وميتا مركو دنتي مركو نولي هيدا ويا مركو دنتي أنتوا أنت والدك أي الله صم فلك راه أو أي كمت ومهم سنتهاي الدعاء سائل هاي بقى ونال الله لقيمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إن بضم بالقرآن كقارك يا رب اغفر لي ولوالدي أن أشكر لي ولوالديك وركا دعاء سئاد بي مهمت أو ولد صالح يدعو له وأحيالها أصعنا يا أنك كلا جواي حيك يا ليس ها علاي سيك وقايس إن هذا الدعاء سوالفك وقت كاستافر صدى عشرتا ما هذا الدعاء سنة سدى لكن وحين أوران كرنا قف كي دين لهم بعد دعاه ليلا قف كي دين له أي الدعاء ليلا يا كدود دركاهي دم مش أنتي سوى لا مسوي دعية قف كاني أن دين هيني عبادة هيني قارم الدعاء ليلا يا با والله يا باين أنا استنى ذا دم بأشهادة نبي أشهادة با أشهد واحد كوه ليلة ستمر كات صلاتي تكنيس شن شير بعد ما لنتي إياه بين كيف أشهد نيس أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله والتوحيد واحد كوشر تاتا أتحيا هدي واحد قال عينه قال لي ما صدق ذلك صدق كوي إسلاميس دي لكن قف قانو إله يفوت دباودين وها بالله جاي وها بين أنا أشهد قارمة طب أنا قال لي ما متكلاتول بحلا متكلاتول بحلا بركة تاسي وحوي أن دين الله هنا وافتشيها هنا وروري يدك إن دين لجولد ده له هي أوتك إن أنا دارين إنه قانون بل هي شهر توح وحلقوا عن عناية إنه وح هذا قرائية إنه وح وين هلا إياه شقوا ناكسن سووا هلا أم تبعنا سكن دريجة كسارو كان عدة كسارو بي إتش دي ده كسارو حتى نهال كشقوا رادي أساسونه كوردو وح جاري يا مال أنا صور نقن كرينين أو كحشانة ينو فاتح هذا يقول والله برتبع لو كان تايك شرايس كيتشي إنك واجامع وينو هذا وتوح حولنا يا بريانو يا رين بانو تسعة ما هاي دكانة دائما كم مدرسة دي يوم العرض بعمر ديبو فريسان كرينا رجع سكر يا شيطان كنت أقف كسيابه وحوش يجي يوي بدين سدوا وحوش يجي شيطان كنت كوي قانا
marka qofka in lagu ababiyo ilaa 15 jirka 16 jir intaa uu qaan gaaray hadii lagu wado oo horta asaasiyaadkiisa qofka la dhiso ilaa intuu dhadhanka helaya uu la qabsanayo wixii ka dambeeya waxbuu isagaa markaa iswadaya insha allahu tacaala. kaasi waxa weeye marka waa ixtiraamkii waalidka, dee nusuusta ka waramaysa qur-aan iyo xadiidba waalidka xaqiisa aad bay u badan. waxaa kaaga filanba dee ilaahay xaqiisa tawxiidka amarku sheega ka waalidka ku xiga aayadaha qur-aanka ah aawaa ilayhi abaway waqaala udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin. nimanka basaarid waa niman fasaaxad badanoo ficilkooda wuxuu noqdaa xagga laguma haysta afmishaarada garoonka qaahira hortiisa intaas ku qorantay maalinaanu ka degnay baan ku arkay udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin boor waaweyn bay intaa ku qoreen, laakiin dee aaminkaasi lama helino markaan gudi gala wayna xidhi gaadhe arkuwan soomaalida baasaboorkooda foojiriya qabta bay dhaa nimanka marka qoraalkii ismu waafaqsanay ficilka wayudkhulu misra in shaa allahu aaminiin isagu waa kaga dhabeeyey nabi yuusuf wax khiyaamaa kumuu darine nabadgelyo macnaha nabadgelyadu waa arrin aada u cajiiba wey khof iyo cabsi iyo warwar iyo walbahaar iyo walaac waxaa doontaba bixiyo af soomaaliga waa badan yihiin ayaa haystay reerka dadkana waxyaabaha ugu dhib badan waxaa ka mid ah kala tag. soomaalidu waxay moodaan kala maqnaanshaha qoysku inuu yahay ammaan iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo bay moodaan. mid australia noo jiraayo, mid america ku jiraayo, rarkiyo mid africa ku jiraayo, mid carabtu ka daahirayo shan lix qof ayaa midiba meel ka dhacay. waa nooc musiibo ah kala tagsanaanta ummaddu ay kala yaacday wujuud iyo ur yeelan weydo. bal nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka markuu aasaasayay kayaankeeda iyo jiritaankeeda waxyaabaha lagu aasaastay waxaa ka mid a inay hijradu faral ahayd. hijradu in meel walba qofkii ku islaamaa intuu soo qaxo inuu madiine yimaadaa oo ummadda la ururiyo aad bay waajib u tahay. ummad in la isu geeyo la ururiyo oo kala tagsanaanta iyo filiqsanaanta ay ka tagto musiibooyinkay ka mid tahay. iminka waa adiga arka wadamada gaalow dad bay ururinayaan, waxaan la sii ururinayo ha dhowto qofkii waa lala wareegayaa unoo waa lagu cabayaa unoo dadka isaga u diriraya, hadduu u diriri waayana u hadlaya markuu u sahlan yahay ayuu ku biiraya ayuu ku jiraa, hadduu sahlaya xooggiisa lagu shaqaysanaya. waa dadbadsi waxaani. marka niman la odhan jiray suuratu saba saad ka akhriyayso nimankii reer saba ee nicmada ilaahay ka gaalooday waxyaabuhu ilaahay ku cuqubeeya waxaa ka mid a inuu kala diray oo iniba meel ay ka dhacday caalamkoo la kala eriyey musiibooyinka kaasa amthaasha iyo mahmaha carbeed waxaa ka mid a tafaraquu biaydiisaba ayaadiisaba sidii nimankaasi u kala yaaceen iyo nicmadoodii ayay u kala yaaceen marka dad laga warramayo. nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha wanaagsan markuu ka warramayay ayaa wuxuu yihi man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaanamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofka waa bariista isaga oo aamina reerkiisiina dhex jooga iyo qoyskiisi iyo ummaddiisi oon qariib ahayn, qariib yaroo madow oo meel ku nool isagoon ahayna laakiin karaamo lahoo qof la yaqaano oo usradiisii dhex jooga sharaftiisii huwan caafimaad qabee cunnadiina helaya adduunyada waxba kama maqnee bahashii adduunya la odhan jiray waa loo soo janjeeriyey isagaaba isugu soo ururtay baashaas haddii aan la garansiinayo. marka waa asaasiyaadka nolosha. warafaca abawayhi cala alcarsh, carshigu waa sariirta. dee kolley nidaamka meesha ka jiray buu ahaa in sariir dheer uu furo maliguyo taasi dhaqan ka ahayd. markaa dhaqankii meesha ka jiray ayaa nabi yuusufna uu ku dhaqmayo dee meeshaa dheer buu saaran yahay, ixtiraam darray noqonaysa haddii isagoo meel dheer fuusha halkan hoosena waalidka ay fadhiyaan, marwal kuwa kale meeloodaa iska fadhfadhiyeene labada waalid halkan hore silaanka loo soo saaray buu sariirta boqorka soo fuulaa. waa ixtiraamka labada waalid maaragtay uu ixtiraamayo fic qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba way ka muuqanaysaa. waxaynu naqaanaa ummadaha aan diinta lahayn ama dadka gaalada ah waxaa iska dhacda inanku inuu isagoo dee gaar u shaqaysto odayguna gaar u shaqaysto mid waliba dowladda uu gaar ula xiriiro mararka qaarkood ay dhacdo isagoo waashmaan doondoonaya in la yidhaahdo dee kaniba waa waashmaane kaxayso oo uu yidhaha dee adiguba halkaa geyrka istaago dee halkaa ka shaqee oo isaguna maaragtay si kale u nool yahay.
sujuudani maxay noqonaysaa? Waxaruu lahu sujadan, sujuuddu way bannaanayd laga soo bilaabo waqtigii nebi aadam malaa'igtu ay u sujuudeen ilaa waqtigii nebi ciise. Way bannaanayd, waxaana ay ahayd nooc la isku salaamo. Sujuuddani sujuuddul inxinaab ahayd bay culimada qaarkood yidhahdaan. Sujuud saa loo foorarsanayo, ilaa sujuudda laba qaybood wey, midnaba mid fooda la dhigo, midnaba mid saa loo jiibiyo loo foorsado. Ma aha intaas, waxay mid fooda la dhigayo. Waxa muujinaya erayga ah waa kharuu lahu sujadan. Kharra wuu dhacay weeye, dhulkay galeen iyagoo wada sujuuday. Marka sujuuddu shuruucda hore way ku bannaanayd. Waxyaabaha sharcigeenna la nasakhay bay ka mid tahay sujuuddu. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu diiday markii Salmaan iyo asxaab kale oo meelaha boqorada ayay kasoo noqday, yidhaahdeen de adigaaba ka mudana nimankan loo sujuudaya, kristanka iyo yuhuudda iyo madaxdooda, adaaba ka mudana waa loo sujuudaa, anaguna aanu kuu sujuudno. Salmaanna uu sujuuday, war ka daabul ka daas. Sujuuddu waa xaq Ilaahay. Hataan cid u banaynaya inuu qof kale u sujuudo oorida, ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Xaqa uu ku leeyahay wayna ogeen. Sujuudda Ilaahay unbaa iska leh. Marka sujuud fool cid kale loo dhigayo, iyo midii askarta iyo waxa aynu saa laysu gundhin jiray, aynu garanayna salaamaha, salaam faran jiri maaya. Sujuudda Ilaahay baa iska leh. Laabriga way banaanay. Markii dambena waa la nasaxay. Ruuyadaydi waa tan. Dhowr ruuyo aynu ku soo marnay. Ruuyadii horeysay ahayd Nabi Yuusuf baa riyooday. Waxa riyooday labadii nin xabsiga kula jiray. Waxa riyooday ninkii boqorka ahaa. Waa suulada u badan xagga riyada, ama qisada u badan weeye, iyadoo la tilmaamo riyadu dhowr meelood oo kale inay qur'aanku jirto. Waxyaabaha ay maaragtay axsan qasas ku noqotay ayay ka mid tahay. Waxaynu ku soo marnay ruuyada in uu arkay maxay 12 xidig iyo qoraxdi iyo dayax. Waa 12kii inan iyo odaygii islaantay. Marka inaan yar yar kula sujuudin baa halkan ka muuqanaysa. Dadkii waaweynaa u sujuudeen. Nicmooyinkii Ilaahay buu tirinaya. Wuxuu yara ishaarayaa cajalada dib u celinaya maadigiiyo waqtigii tegay si aan turxaan lahayn. Hadal nin weyn buu ku yara tulmarayo. Wuxuu waqad axsana biid akhrajani min asijni wajaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwati. Arrinkii wuu yar dulbaray, laakiin waa wax dadkii la wala ururinaya. Marka dadka la ururinaya lama isticmaalo erayada kala firdhinta. Erayada kala firdhinta markuu qofku istaraatiijiyadu kolba leeyahay ku xidhantay. Hadduu doonayo dadka inuu kala eriyo, dee afar kelmadood oo dhan bilaabu ku sii daynaya. Hadduu doonayo ururiyana, dee afar kelmadood lagu ururo. Marka maanta waa waqtigii ururinta, waana sida qofka muslimka looga baahan yahay. Ereygiisu wuu macaan yahay mar walba qofka muslimka. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baa nicmala. Marka uu Iisa mafala id akhrajani min asijn, mu oranin id akhrajani min ghayaabati aljubbi. Ilaahay ceelka madow iga soo saaray. Ila wadnaha ku dhufanaysa rag bay dilaysaa intaasi. Ceelka madow raggii ku riday waa kuwan oo way joogaan, muu soo qaadin kaa. Sijniga dee iyagu kumay ridin. Waxaa loogayay sijniga dee dad baaba lala joogo oo meel iska nafisay. Ceelkan madow ee damta ah ayaa ka daran xabsiga. Marka kaa muu soo qaadin, sijniga iyagu kumay ridin, dad kalaa ku riday. Wuxuu dhowrayaa raggan. Wajaa bikum min albadwi, ma oranin faqriga idinka keena iyo gaajadii imika idin haysatay iyo duruuftii adkayd, laakiin baadii unbuu sheegay. Baadiyuu mararka qaarkood baaba la iskaga ladan yahay oo caana badan yahay. Taa laftigeedu waa isagoon ku tiiqtiiqsanayn. Shaytaanku min bacdi an nazaq, nazqu waa fasaadka. Intuu shaytaanku inafasahaadiyey dhexdeena aniga iyo walaalahayo dhexdooda, dee miyay u sinaaye? Umay sinayn oo ilaa isaga waxba muu fasaadinine. Iyagunbaa wax fasahaadiyey. Intii ay disheen ay mu'aamaradeeseen halkaa kamuu bilaabine, intii waxay naga dhexdhaceen. Dadku had iyo jeer markay islaayaan, dadkeennu adiga arkado kolka hore waa jihaad iyo shahaada. Qolo waliba way jihaadaysaa, kaka dhintaana waa shahiid. Laakiin marka dambe ay heshiiyaan maxay dhacdaan? Bergii dagaalkii sokeeye iyo bergii shaydaanku inaga dhex adeegay, ila waa la kala degaye. Waa erayadii markaa dabcinta iyo nafiska. Almuhim, waxaynu uga soconaa dadka erayga wanaagsan inuu mar walba fiican yahay. Inna rabbii latiifun limaa yashaau innahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay ciduu doonaya wuu naxariis badan. Maxay naxariis Ilaahay alle? Waxaad halkaa ka fahmaysaa mar walba nicmada Ilaahay waxay kugu kordhaysaa adoo nicmadiisa qirta. Alxamdulillah, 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 abadiya. Rabbi buu yidhi Ilaahayow. Nabi Yuusuf wuxuu ku soo gabagabeeyey qisadiisii dheerayd ee qisooyinka qur'aanka u dheer ka mid ahayd. Rabbi yaa rabbi, Ilaahaygayow, qad aataytanii min almulk, madaxtinimaad i siistay. Wa callamtanii min taawiili alxaadiif,
manaamka riyooyinka cabirkoodana waaday bartay. فاطر السماوات والأرض يا فاطر السماوات والأرض إله أما مدى أبو ري عركي يدلك أنت ولي أدقى أيا ولي أكان كتير سنة يقرب يقاشانك إياه في الدنيا والآخرة الدنيا آخرة توفني مسلما أدونك إياه كحي أنا مسلمة وألحقني بالصالحين ضدك وناك سنة صالحين تأيقدر ذلك وركا سيبو لهي من أنباء الغيب وحين مقنا وركي سيوي نوحيه إليك أنك النبي محمد كوشيغينا وما كنت لديهم دي أدوك ماد أكتوغين إذ أجمعوا أمرهم مركي أرين كودا أي قؤاميين إلما يعقوب وهم يمكرون إيغو شرقول يا يعقوب ما تشوغين أنك أيا كوشيغني وما أكثر الناس إددك إنتو دبضان ما يهاني النبي محمد ولو حرست أدكو بد داشد بمؤمنين هو الرمين يا ميهان لصعو مركا مقالة وحا أي شيغي سامها الدقلها waxa ka muuqanaya arinkiisii inuu soo gabagabobay xagga adduunyada iyo kifaaxu ku jiraayo uu isu diyaariyay aakhiro uu isu diyaariyay nicmada ilaahay buu qirtay ilaahay oo adiga mahadle milkigay siiyay milki iyo macrifo ana macrifo wanaagsan baad isiiso manaamka cabirkiisa iyo qalla waa qayb waxyi ka mid ah iyo milki aan kugu mahadnaqayo waa yaryahay cid ilaahay uu milki siiyo ku mahadnaqdo inay ku kibirto dadka kaga aarsato dadka ku dul socoto dhan walba u ridaan mooyaane cid ilaahay milki uu siiyo ku mahadnaqdaa ma badna ma badna cid ilaahay u dhowray mooyaane waa waxyaabaha in fara badan dadka marka lagu fitneeyo oo shaydaanku kaga faa'iidaysta awooddu awoodda xukunkiiyo maalka iyo aqoonta isagu waa kaas oo mahadnaqay suuratu naml haddaad akhrida nabi sulaymaan baa sidaa u mahadnaqaya markii uu quraanjada maqlay markuu arkay ciidamada iyo colaalka uu adeegayay ee junuudda kala duwana jinku ka mid yahay ilaahay buu mahadnaqaya ilaahay abuuray cirkiyo dhulkow adigaa weligayga adduun iyo aakhiraba ilaahay way oofso ifka iga kaxee saalixiintana igu dar waa maqaaladu nebi maxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam markii uu ifka kasii anba baxayay ee sakaraadku hayay maca rafiiqi laclaa maca rafiiqi laclaa ilaahay oo kuwii aad u nicmaysay iraaci ee caalamka kore malaa'igta iyo awliyada ilaahay iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo ambiyada kuwaa ilaahay uu igu daro saa daraaddeed bay culimmadu leeyihin waa waqtigii uu sii dhimanaya marka uu nebi yuusuf isticmaalaya maqaaladan iyada ah rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alxadiid faatira asamaawaati waalardi anta waliyi fi dunya waalaakhira tawafanii muslima waalxaqnii bisaalixiin qisadiisa halkaasay ku dhammaatay gabagabadeed iyo bilowgeeda labada markaas isla akhrido cibarka iyo casharada ku jira runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin ilaa culimada qaarkood fawaaidka ay ka soo saareen ay gaadhsiiyeen boqol macnaha kutubta laga alifay qisada fawaaidka ku jira minha taasaa ka mid ah dee intii aynu kusoo dul akhriyeynayba waxay ka mid ahayn waxyaabaha laga faa'idaysanayo waqtiga loo sheegay qisada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu soo marnay caamul xusni buu ahaa sanadkii murugada ee adeerkii ooridiisiiba ay dhinteen isagoo yaabsan oo le war waxaan ku helay waa maxay waa maxay cilladan lagaa helay waa maxay balaayadan ku heshay tolkaa waxaan ka yimi waa maxay buu nebigu dhegatagay calayhi salaatu wasalaam ayaa tan lagu akhriyey dee markaa macnaheedu waxa weeye miyaad godkaa weli gashay godkaa yar ee madow miyaa weli tolkaa kugu riday miyaad weli indhabeeshay miyaa weli lagu addoonsaday miyuu weli intaasoo dumaray kaa dul dhacee miyay mu'aamarada waxaasoo dhan kolka u akhriyaaba odhanaya maya arrintan oo dhan anugu waan ka ladnahay weli heerkan maan gaadhini kolkaasuu dib naftiisa u labqabaynaya howlgalkii iyo dardartii uu u hayay dacwadda ayuu kobcinayaa oo kordhinaya nabigun kuma gaar aha calayhi salaatu wasalaam laakiin qofka waddadan maraya adduunyada la yidhaahdo oo dhan isaguna sidaa nebigu uga faa'idaysanaya baynu inaguna uga faa'idaysanayaa masale kasta oo laga qaadanayo qisada noloshaadaad ku qiyaasaysa iyo sidaad ula tafaaculaysa ad ula dhaqmayso shisheeye iyo sokeeyaba iyo nacab iyo gacalba sidaad uga dabaalanayso iyo siyaasadda xakiimkae wanaagsane qofka daacigaah uu yeelanayo qisada waxaa ilaahay uhi kaasi waa warkii maqnaa anaa kuu waaxyooday adigu iskamaad qorqoran cid kalena kuuma sheegin anaa kuu markhaatiya baa ilaha wey adigu lamaad joogin id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun ilma yacquuboo shirqoolaya markii ay arrinkaa sheegayeen adigu lamaad joogine haddana warkoodii waad haysa ilaahay baa kuu waxyooday haddaad yaabtay oo tiri war dadkii diintii maxaa ka eriyey qaacidadan iga qaada baa ilaahay wuhi oo iga dhagayso wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin dadka intooda badani aad dadaashidba nebi maxamed owe iimaan yeelan maayaan adduunyada intee muslima imaka
dunyadu waa 6 bilyan iyo dheeraad baa la tilmaamay, imiko 6 kun iyo siyaada milyan, dee 1000 iyo xoogaa 1400 kun iyo 500 milyan ayaa muslimka lagu tilmaamaa. Inta kaloo dhammi shaytaan baa caalamka la horboodaya. Intii muslimkana dee waa muslimaan wada miisaanayne, qaarkood mariiqa laga siibo iska dees daciifa. Almuhim, qaacidadaasaa markaa waxaa la yidhaahdaa haddaba haddana iyadiyo aktharunaa sidan ilaahay uu tilmaamay ayaa haddana ilaahay uu amray dadka in diintiisani ay noqoto diimaha mid ka sarreyso awood lahoo caalamiya. وقاتلهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله او يكون الدين كله لله ابدي ايادود با الى دينتني ليظهره على الدين كله سي دينتنا عالمي ونقط وددك انتودي بدنيت به هدي اني مؤمنين هي سداي وسرين عالمي ونقط دونت دي ورت غربسي الى هي لغربسنا يا سعودسين تو سعودسين يا وهلكي الى هي ورت وايا لا وخ كوين ما جرو طلباتنا وخ وي قياده اي هوغامينتا ayaa la doonayaa dadka muslimiinta ah tirada yar inay yeeshaan. Oo mar walba dunyadu hagaagto, hoggaaminta hagaagta. Mar walba dunyadu kharibantana, hoggaaminta kharibanta. Inta badan waa nidaamka qiyaadada halkaasaa lagu kala baxaa. Waa laga yaabaa dad aad u fara badan oo saalixiini, day iska raciyad lugaynaysa yihiin iyo gidaarun farfadhiyaan. Laakiin laba saddex qof oo wanaagsan haday qalinka iyo amarka iyo qoraalka yeeshaan inay kala wareejin karaan mi'aatu dhuluuf, boqolaal kun oo markaa taladooda qaata. Waxaynaan ku hagaajinaynin 10 sanadood wacdi ayaa laga yaabaa qofka qaaidka ah ee wanaagsani faqrad qura ama baarigaraaf kaliya ha uu qoro in uu amro oo dabeetan amarkiisa ah wax badan islaaxiyo. Wamaa tas'aluhum, ma weydiisanaysid nabi maxamed oo calayhi min ajir, qur'aanka ajir kuma weydiisanaysid. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, caalamiintoo dhan buu yahay xusiya waana qur'aanku. وكاين من ايه ايه بدنا بيقول هاي في السماوات والارض سموين كي يلوك كسو غنوا يمرون عليها مريا وهم عنها معرضون ويكسي جيدا وما يؤمن اكثرهم انتو دبدن مر رمينيان بالله اله مر رمينيان الا هتي رمينيان وهم مشركون يغو غالا اي رمينيان ان نبي وحا الهي وسو نوقدي فالدي اي فاقيدادي اي اصل كي مساله oo ahaa risaalada rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo waxyiga iyo ololaha ay ku hayaan iimaan laawayaashu. Markaasa ilaahay uu adduun maad weydiisane wuxuunaad u keentay dikrigii caalamiintu ay leeyihiin, wacdigii caalamiinta iyo sharaftii caalamka ayaad u keentay qur'aankana. Kaasoo horjeedsaday, kaasoo horjeedsaday, marka adigu gar baad leedahay iyaguna waa gar daran yihiin. Wax badan ay wax ku qaataan oon qur'aankaba ahayn iyo aayado kale haya oo caalamkan ay ka akhriyi karayaan. وكاين من ايات في السماوات والارض يمرون عليها وهم عنها معرضون. محا ايات بدن عير يدل كسغن اي مريا وي كسي جيدا ايات وايات سنيس حق نمد اله جريتان كيس سبحانه تصرف كيس يا مامل كيس وناكسن عالم كان ان طبيعه دي ابورنو بلا اله انو اسك سكنين اود انسان كو ليها اما جن كو ليها اني ميش كو جيرين ايا اياتها دولك يا بدا لا غري aayadaha cirka la marayana dee casrigan waynu tusaalihiisii baynu inagu haynaao mid dayax gacmeed lagu arkayo iyo mid dayurad lagu arkayo iyo mid hawo la tegay lagu arkayo wax kasta oo insaanka u cusub u arkaaba waa aayad. Intooda badani ilaahay waxay rumaynayaan iyagoo mushrikiina. Anaa in fara badan oo dadka ka midina inta iimaan isku dayeen ayuu iimaankoodii janjeersamo qalloocsamo iimaan maroore ayay noqdeen. Waa iimaanka munaafiqa xaggana uu ka ashahaadanaya xaggana balaaya ku hiran taasay isu weydaarsan yihiin afkiisa iyo uurkiisa. Waa iimaan iyo kufr shirki isku jira. Waxaa kaloo xadiid saxiixaynka ku sugan uu tilmaamayaa sababta aayadba ay ku soo degtay inay ahayd niman dawaafaya kacbad oo gaala mushrikiintii carbeen. Labayka allahuma labayk, labayka laa shariika lak, ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Waxaas al aakhiriya ilaahay adiga ayaa aan ku ajiibnay wax shariika ma lihid, mid shariig ahoo isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad iska leedahay mooyaane bal falsafada mid shariig ahoo sanamaho wuxuu leeyahay adigu isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad iska leedahay. Riwaayad saxiixa tilmaamaysa sabab nuzuul ku xusaysa, laakiin waxaa kaloo nusuus saxiixina ay tilmaamaysaa qofku haddii tawxiidkiisa uu saafi waayo inuu maca shirki noqon karo. Shirkiga waxaa ka mid ahaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. قالوا وما هو يا رسول الله؟ قال الرياء.
war waxaan idinku cabsi badnahay waxaa ka mid a shirkiga yar muxuu yahay haddii la yidhina waa istusnimada istusnimada waxaa la yidhaha aad tidhaahdo bal ilaahayna ha ku eego dadkuna ha yaro eegaa ujeeda badan labadaydaba wadageli mayso haddii qofku ay dhacdo inuu labadaydaba yidhaahdo ilaahay wuxuu leeyahay ana aqna shurakaai can shirki man ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirka aw kamaa qaal anigu dadka wax la wadaajiyo ka ugu qanisan unbaan ahaayo aniga iyo cid kale haddii wax nala wadaajiyo qofka kale unbaan u daaya marka wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun intooda badan ilaahay ma rumaynayaan iyagoo mushrikiina mooyaane afa aminuu ma waxay ka aamin noqdeen aanay ka feejignayn an ta'tiyahum inay u imanaysa khaashiyatun min cadaab illaah shay daboolo cadaabka ilaahay inuu yimaaday ay ka aamin noqonin aw ta'tiyahum saaca ama qiyaamadu ay timaado baqtatan si kadaa wahum laa yashcuruuna iyagoon waxba ogeyn qul waxaad tidhaa nebi maxamed ow haadihi wadadan ah ayaa sabiilii waa jidkaygii xaq ahaa adcuu ila allah ilaahay xaggiisan dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin war cad baan ku sugnahay iyo daliil cad iyo diin sugan ana waa man ittabacanii aniga iyo ciddii raacday wa subxaana allah ilaahay baa xumaan ka hufan wamaa ana min almushrikiin mushrikiinta kama midihi anugu wamaa arsalnaa min qabli ka horta maanaan soo dirin nebi maxamedo ilaa rijaalan rag baanu soo dirnay raggaasoo nuuxii ilayhim aanu waxyoono min ahli lquraa dadka magaalooyinka degan ka mid a afalam yasiiruu fi lardi dadku may dhulka socdaan ay marmaraan fayanduruu dabeed may eegaan dadku kayfa kaanad siday noqotay caaqibatu aladiina min qablihim ummadihii ka horreeyay cidhibtoodii siay ugu halaagsantay may eegaan ay wax ku qaataan waladaaru laakhira daarta dambe oo jannada ah khayrun waxay u macaantay u wanaagsantahay liladiina taqaw kuwa ilaahay ka cabsaday bay u fiicantay adduunyada uga fiicantay afalaa tacqiluun miyaydaan waxba garanayn baa ilaha wuhi ma ilaahay ka dhagaysataan wuxuu idiin sheegay marka yay ka aamin noqonin khaashiya inay u timaada khaashiya waa cadaab daboola qofku kol hadduu ilaahay kasii jeesado ha ku talagalo saacad kasta in adhaxda laga jabin karo ummaddaasi hadday ilaahay kasii jeesato waqti kasta ha filato wax ka yaabiya ama qiyaamadiiba kada ay ugu timaado dadka u sheeg mabda'aaga u caddee ha qarsanin iclaamka geli wax lagu ogyahay ha noqdo mid dhow iyo mid dheeriba qul haadihi sabiilii adcuu ila allah sabiilkaa iyo jidkaasi waa kaa ilaahay uhi waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh wada toosan weeyaano islaamku madmadow iyo murug ma laha wax cad oo la fahmaya weeye qofku ku nool yaho uu ku dhimanayo basiiradan waxa aan ku sugnahay aniga iyo ciddii raacdayba basiira qofka muslimka ahay waxa uu ku nool yahna wuu yaqaanaa waxa uu dadka ugu yeedhayana wuu yaqaanaa waa shay uu ku qanacsan yahay waa shay aan ka murugsanayn oo aan dee sida munaafiqu waswaaska ugu jira iyo shakiga iyo qofka shirkiga iyo gaalnimada ku jira shukuuk buu ku jiraa iyo taradud laakiin basiira calaa cilmina waa lagu fasiray aniga iyo ciddii raacdayba jidkaasaanu dadka ugu yeedhayna calaa basiira annagoo cilmi u leh oo aan jahli ku sugnayn marka dacwaddu inay cilmi u baahantay qofku uu yaraan wuxuu dadka ugu yeedhay inuu fahamsan yahay ilan haddii kale uu oo aanu wixii garanaya ugu yeedhayo uu ku dabarogi dabeetana aan basha ka dambayn ilaahay baa xumaan ka hufana mushrikiinta kama midi nebi maxamed oo ugumaad horraynin rususha ah wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli lqura waxaa jiray rusul kaa horreeyey oo ahaa rag oo ahaa reer magaal adiguna labadii baa tahay rasuulna waa tahay ragna waa tahay dumar ma ihid jinna ma ihid malaa'igna ma ihid intaa ay kaa doonan midna ma ihid sidoo kale waxa aad tahay ahlilquraa aa xikmad ilaahay baa keentay taasoo ragguna hawshan dumarka waa kaga wanaagsan yahoo dumar islaa nebiyada lama sheegin maca kuwa uu nebigu uhi way kaamil noqdeen islaa nebiyadii may jirin reer magaalkana waa u badnaayeno wax badan bay dheer yihiin reer magaalku reer miyiga wax badan bay dheer yihiin oo qofkani marka rasuul laga dhigayo dabcan dad buu gurmanaya dee magaalada iyo miyigu waa ku kala duwan yihiin qofku ama xooluu la dhaqmaya ama ugaadh buu la dhaqmaya ama keligii buu iska taagan yahay laakiin kan yacrif wuxuu garanayaa dad sida loola dhaqma iyo dabeecadahooda iyo siyaasadooda iyo kalawadkooda iyo usabirkooda waxoo dhan buu yaqaana marka xikmadda ilaahay saasay keentay ama si kale haddii loo eego dadkaaba dee halkaa u badanba haddaba may dhulka socdaanoo ay eegaan bal kuwii hore cidhibtoodii siday noqotay
ikhtaarta dambe aakhira u khayr badan kuwa ilaahay ka cabsanaya, xataa ilaa intiibay rusushu dadka u yeedhayeen idastay asar rusulu, markay rusushii dadkii ka quusteen wadanuu ay maleeyeen dadkii annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey oo ilaahay kaga baxay ballanti, ilaahay arkaa kolkii laysla gaadhay jaa'ahum nasruna, gargaarka yagibaa yimidoo fanujiya waxaa la nabadgeliyey ma nashaa u cidaanu doono, walaa yuraddu ba'suna balaayadayada lagama celinayo can ilqowmi ilmujrimiin dadka dembiilayaasha. Aayadda waxay sheegaysaa xataa qaayadu waxay u socotaa rusushii baanu dirnay dadkiibay diintii ugu baaqeen way ugu baaqeen ilaa la isla gaadhayay inay rusushii dadka ka quustaan. Aan meeshan wax islaamayaa ma jire xataa idaa sayasa rusul. Wadanuuna waa dadkii weeye, dadkii loo diray mursalu ilayhim, rususha loo dirayna waxay maleeyeen annahum qad kudibuu rusushii in la beeniyo ilaahay kaga baxay. Waxay yidhaahdeen weligood baa yidhaahdeen cadaab baa imanaya, cadaabkii meede dhan walba waa inaga xumaantii u ridnay sawkan ilaahay waxba inaga qaadi waaye, waa lagaga baxay ballantay noo sheegayeen. Rusushiina waxay ku qanaceen in dadkii ay ka quusteen, dadkiina waxay isku qanciyeenay maleeyeen in rususha ballantii ilaahay uu kaga baxay. Halkaa markii laysla gaadhay ayuu nasrigayga yimo, ciddan doonaa nabadgeliya, cidduu ilaahay doona inuu halaago mujrima. Kudibuu haddii la yidhaahdana quraada sabcada qaar baa akhriyaye, wadanu waxay maleeyeen rusushu annahum qad kudibuu in dadkii beeniyeen, dadkii bay ka quusteen dadkiina beeniyeenna way maleeyeen. Laakiin qiraada takfiifka aynu akhriyaynaayo kuwa wax maleeya waa dadka markaa. Laqad kaana fii qasasihim cibra, qisooyinkooda cashar baa ku sugan liulil albaab, dadka aqoon-yahanka. Bal qisadaa nebi yuusuf eeginta cashar uu ku jirtay cibro, qiso kastoo rasuul leeyo la sheegana cashar baa ku jira. Maa kaana qur-aanku ma ahaanin xadiifan yuftaraa, been nebi maxamed uu abuurtay, war la abuurtay maaha, waa war ilaah. Walaakin wuxuu ahaaday qur-aanku tasdiiqa aladii bayna yadayhi, kitaabkii ka horreeyay u rumaynaya tawraad iyo injiilba, wa tafsiila kulli shayin, wax walba wuu dhigdhigaya, wuu kala saafaya, wuu caddaynaya qur-aanku. Wa hudan hanuun buu u yahay ciddii ilaahay ku jaheeyo, wa raxmatan naxariis buu u yahay liqowmin yu'minuun, dadka iimaanka leh ayuu naxariis u yahay oo hanuun u yahay oo tafsiil u yahay oo tasdiiq u yahay. Markaa ilaahay waxa uu ammaanay qur-aankan, waxa uu sheegay qisaska ku sugan qur-aankani, fawaa'idka ay leeyihiin. Marka qisooyinka ha fudaydsani, sheeke caadiyana ha u qaadanine, waxaad u fahamtaa cashar lagu siinayo oo maadigii waqtigii tegey muraayad lagaa siinayo. Muraayaddiisa aynu ka arkaynaa waa qisada. Marka cibarkaasay leedahay iyo fawaa'idka, qofkana wax badan oo saaraaba ka degaya, wax badan oo ka dahsoonaana way u kordhayaan. Allah subxaanahu wa ta'ala. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.